gacan ku dhigla dil u geystay ganacsada Soomaaliyeed bilowgii bishan aynu ku jirno ayaa waxaa la soo taagay maxkamadda ku taala magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkaasi ka soo diray Cape Town. gacan ku dhigla dilka u geystay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Axmed Khayre ayaa maanta la soo taagay maxkamad ku taala xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. maxkamadeynta Vizila Mabigizila oo bilaabatay 8 subaxnimo ayaa soo gabagabowday 3 galabnimo ee maanta waxa uu qaaligu ku dhawaaqay in gacan ku dhiglaha uu sharcigu siinayo in uu bixiyo lacag ganaaxa kadibna xabsiga laga sii daayo maadaama dambiyo culus oo uusan horay u galin balse maxkamadeynta Vizila ay socon doonto taniya inta xaqu laga gaarayo. qaar ka mid ah jaaliyadda iyo ehelkii marxuum Cabdullaahi oo maxkamadda goobjoog ahaa isla markaana doonayay in ciqaab culus la marsiiyo dambiilaha ayaa markii ay maxkamaddu soo gabagabowday waxa ay la hadleen TV-ga Universal oo ka mid ahaa goobjoogayaasha halkaasi. waxaad maanta aan tagnay maxkamadda magaalada Balbil oo la soo saaray dambiilihii 2 isbuuc ka hor dilka u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed Cabdullaahi Axmed Khayre. waxaa dhacday in maanta ninkiisi bayl loo ogolaaday inuu banaanka ku tago ma ahan inay maxkamadda dhamaatay. maanta waxaan u istaagnay maxkamaddii gacantii geystay dilka walow maxkamadda ku qancin oo qof dambiilaha la sii daayay haddana sharciga jiro waddanka magaalada Afrika laakiin haddaad fiiriso sharciyadeennii iyo dhaqankeennii qof dambiilaha lama sii dayn jirin marka meeshaad joogto waa inaad macnaha qaadataa sharcigeeda waana ka xunnahay sii dayntaas walow aysan maxkamaddu dhammaan waxaana rajayn doonaa in uu mutaysan doono ciqaabtii uu mudnaan. waxaa kaloon dhihi karnaa waa arrin tiiraanyaleel marka si loo fiiriyo haddana ma dhammaanin weli annagana kama daalayno ilaa aan go'aanka ugu dambeeya ah. walow maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay oo maxkamadda uu ka muuqday ninka dambiilaha ah runtii waxaad og tahay dambiyada waddanka ka dhacay u kala gedisan yihiin maadaama dambiga maanta la soo istaajiyo uu ahay dambi dil ah oo u geystay muwaadin Soomaali ah 2 isbuuc ka hor maxkamaddu go'aanadii ugu dambeeyay weli way dhiman yihiin laakiin tan waxay ahayd mar hore mid hordhaca runtii waxaa jirta muwaadiniintu iyo qof walba waddankan ku nool xaq uu leeyahay hadduu dhib geysto marka maxkamaddu iyo sharciga ayaa wuxuu u ogolaaday inuu si ku meel gaara oo banaanka ku joogo asagoo weliba iibsaday waqti uu banaanka ku joogayo. si kastaba ha ahaatee maxkamadeynta dambiilahani ayaa lagu wadaa inay dib u bilaabato 26 May ee fooday nagu soo haysa. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town.